maanta waxay ku beegan tahay maalintii haweenayda la yidhaahdo maryama betranin ay madaxweynaha faransiiska hortiisa kaga dhawaaqday inay diinta islaamka qaadatay isla markaana ay madaxweyne makron u dirtay warqadii ugu saamaynta badnayd ee loo dilo madaxweyne madaxweyne makron ayaa arrin xanuun badan iyo qaadan waa ay ku noqotay in haweenaya caddaan faransiis a oo madhabta katoliga ee masiixiga haysatay أي ساكو قرأتو اني إن كا قادتي هويني دايس وولي بمدوو افضو بنيد كوح مسلمين او كده قالن تا دل مالي مسلمين تا فرانسيسكا ايه سانت كاستا مانتو او كالي وحي قبتان حفلة ايكو ماموسيان دي هنانتي ايه دين تا اسلام بكو الشي مريم بثرنين انت انا سوقا ذي وحي ور قدس كو قرنا وحي اراني دي حسوسيو قصدا مريم sofiya haweenaydan da'da ah inta aanay islaamka qaadan waxaa la odhan jiray sohiya batranin markay diinta islaamka qaadateena waxay la baxdae maryam waxay markeedu hore ka shaqayn jirtay arrimaha samafalka kooxo islaamiyiina ayaa muddo afar sana ah afduub ugu haystay dalka maali maryam markii la soo daayey oo ay xornimadeeda dib u heshay dalkeeda ayay ku soo laabatay iyadoo asturan madaxweyne makron ayaana garoonka diyaaradaha ee magaalada baariis ku soo dhoweeyey maryam hortiisa اي انك قد اقضي اني اسلامتي لكن سي مدحوين مكرون سيد واتشيق سي, واتشي سي كم موقتي فرحن ان مريم اي دينة اسلام كقادتو. مريم بثرنين وحين ملكي يقوه ريسي كفرعليسي قال لا سي سندكي كابور ما فرانسيسكا اي لا حريري ساوري اللي وقفل قاعد دييي نمي محمد حريسي نبيت قريان كوركي سي, سي هاهاتي مريم اي ورقت فران او درتي مدحوينها فرانسيسكا ايمان mudane macron nabadgelyo korkooda ha ahaato inta raacday waddada hanuunka waxaan ogahay inaada la yaaban tahay sida sohia batranin oo ah cadaanka asalka ee faransiiska haysatayna madhabta katoliga ay u islaamtay kadib toddobaatan iyo shan sano oo ay masiixi ahayd iyadoo afar sano ay afduub u haysteen muslimiintu haddana ay islaamtay mudane macron iyo oggolow inaan arrimaha jira kuu fududeeyo oo aan ku fahansiiyo haa maxbuus ayaan u ahaa muslimiinta laakiin marnaba ima ay xumayn weligood qaabka ay iila dhaqmayeen qaabka ay iila tacaamulayeen dhammaan waxay ahayd mid ku salaysan xushmadii qadarin waxay ahaayeen kuwo i siinayey raashin iyo cabbitaan naftooda naftayda ayay ka hormarinayeen iyagoo aan waxba haysan xaaladayda gaarka ah ayay ii qadarinayeen ma jirin qof hadalkayga ama jidkayga igu faduulin jiray ama ma aanay caayin diintayda ciise iyo hooyadii maryam sida aad idinku ku samayseen nebi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyagu igumay khasbin islaamka laakiin waxaan arkay dhaqankooda waa dad isku nadiifiya biyo dabadeed shan jeer u tukada eebbe bisha rabadaanna sooma mudane makron muslimiinta maali waa sabool haa dalkoodu waa sabool kama dhisna burjiga evil mana yaqaaniin barafuunnada la faransa laakiin jirkoodu waa naga nadiifsan yahay qalbiyadooduna way naga dahiran yihiin haa iyagu ma haystaan gawaarida raaxada mana ku noola guryo waaweyn laakiin hankoodu wuxuu ka sarreeyaa daruuraha caqiidadooduna waxay ka adagtahay buuraha mudane macron weli noloshaada ma dhagaysatay qur-aanka oo la akhrinayo iyagu salaadoodu ayay ku akhriyaan qur-aanka maalin iyo habeen maxaa ka qurux badan marka ay akhrinayaan xataa haddii aadan fahmayn waxa ay akhrinayaan korkaaga ayaa qarqaraya adiga oo dhagaysanaya iyago o akhrinaya hadalka eebbe kor ahaaye waxay ka xifdisan yihiin dusha markaas ayuu caqligaaga hoose fahmayaa inuusan qur-aan ku ahayn hadaldad leeyahay laakiinse uu yahay laxan ka yimi samada waxa hortaada ahaanaya rabitaan xooggan iyo inaad ogaato macnaha laxanka samada oo ay habeen iyo maalin akhrinayaan mudane makron adigu noloshaada ma u sujuuday eebbe hal sujuud oo keliya oo foodaada ma ka yeeshay mid taabata dhulka ma kula faqday eebbahaaga walwalka ku haya iyo inaad nimcooyinkiisa uga mahad celiso sida iyagu ay sameeyaan weligaa ma dareentay u dhowaanshahaaga dhanka eeb iyo u dhowaanshihiisa dhankaaga mudane makron midabka haweenkoodu waa dhuxul madow laakiin qalbiyadooda ayaa u cad sida caanaha waxay xirtaan dhar fudud laakiin indhaha raggooda waxay ugu muuqdaan kuwo qurxoon kuwooda ugu quruxda badan kuma milmaan ragga shisheeyaha lamana keliyoobaan mideedna gurigeeda nin ma galo iyadoo u ninkeedu maqan yahay ma cabbaan khamriga ma ciyaaraan khamaarka ma macsiyeystaan mudane makron dadka muslimka ah ee halkaas ku dhaqan waa kuwa rumaysan nebiyada dhammaantood xitaa nebi ciise oo ay nooga jacayl badan yihiin isaga iyo hooyadiis maryama oo aan ugu magac daray naftayda jacaylka weyn oo ay u hayaan awgeed iyo qadarinta iyo sarraysiinta makaaneed

siyaabo kala duwan ayaan baad uga qaadnaa madaxdooda shacabkaas ayaanu isku dirnaa dhexdooda waxaan ka abuurnaa fitno rabshado kadibna waxaan ka iibinaa hub si ay isugu dilaan laakiin weli waxaan ula dhaqmaynaa sidii inay iyagu yihiin argagixiso inkastoo ay dadkaasi ka warqabaan inaan inagu dhab ahaantii nahay argagixisada saxda ah ee aanay iyagu argagixiso ahayn si kastaba ha noqotee iyadoo aytaasi jirto aniga iyo kuwii kale ee ila afduubnaa waxay noola dhaqmeen anshixii masiixa ee an ma an si an aan ku soo barannay kiniisadaha laakiin runtii inagu madabbaqno kumana dhaqanno mudane makron gunaaneedkii ma aanan doonayn inaan ku dhawaaqo islaamnimadayda aniga oo ku sugan maali si aan loo orhan waxaan qaatay diinta islaamka iyada oo aan seef hoos fadhiyo waxaan go'aansaday inaan ku dhawaaqo islaamnimadeyda aniga oo xor ah kuna sugan dhulka faransiiska si aan fariintayda islaamka u gaarhsiiyo malaayiin faransiis ah iyo yurub labadeeda qaybood kuwooda kristanka ah iyo kuwooda eebba inkiray mulxidiinta mudane makron tani waa diinta islaamka ee aada la dagaalamayso habeen iyo maalin qalbigeyga ayay dhaqaajisay oo maskaxdayda ayay buuxisay mar dambe faransa igu muuqan mayso mid leh qurux lala ashqaraaro inay tahay mid ka qorxoon maalida saboolka ah ee tabarta daran bal waxaan go'aansaday inaan mar kale ku laabto maali laakiin waxaan ku laabanayaa marka aan casuumadka helo ehelkayga iyo kuwa aan jeclahay ee islaamka ah maxaa yeelay waxaan ka doonayaa inay dhadhansadaan macaanka waxa aan ka dhadhamiyey cibaadada eebe keliya ma jiro alle xaq lagu caabudo alla mooye kaasoo ay u sugnaatay naxariista gaarka ah iyo midda guud waxaana iyaga la doonayaa wanaagga adduun iyo aakhiro adiga qudhaada makron waxaan kuugu yeerayaa islaamka iyo inaad dib ugu laabato xisaabaadkaaga diintan weyn taasoo ah dhambaalkii nebiyada oo dhan iyo rususha laga soo bilaabo aadan ilaa ciise iyo ugu dambayntii ilaa mudanihii aadmiga nebi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee nabadgelyo ha u ahaato kuwa raaca hanuunka marian betronin